السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ودكتور صدام حسين أكسو لوادا ما أنت وحان إيدي وضع وامحي دقا ماذا أو ما ركتي أما عادة وح عادة نو نقضي إن ما ركتي دقا نو نقضي أو ما ركتي أنا كليه هنا ديبكو كيستمر والبا ما أنت وحكا الله هنا دقا ماذا أو كليه ديبكو كيستو كو إن كليه هنا وحاواي وحوين مهمة جركينا كو أه كليه مركز شقضه وحاواي إن إي بي بدناي جركو ما ركتي ku jiro inay kasoo banaanka ay u soo saaraan cusbada badan oo jirka ku jirta inay banaanka ay u soo saaraan, iyo ma aragtay haddii asidku uu jirkaagu ku badan yahay ay banaanka ay u soo saaraan, haddii sokorta ay ku badan tahay inay jirkaaga banaanka ay u soo saaraan. Dhaqamahan waxaa ka mid ah haddii ma aragtay haddii aad qaadani haysid excess saltiga cusbo badan, haddii aad ma aragtay qofka haddaa tahay cusbada badan isticmaalo, dhaqamadani waxay ku keenayaan cusbada badan jirka waxay keenaysaa in ma aragtay kelyahaaga ay fadhiisato ay fadhiistaan oo maaragtay ay maaragtay kelyaha ay excessive gas ay soo bixin waayaan oo banaanka usoo saari waayaan. Haddii cusbada ay kugu badato jirkaaga marka wuxuu noqonayaa inuu pressureki uu ku darsamo kelyahaaga ay dhaawac zaid ay gaarsa maaragtay cusbadan ay u geysato. Mid kale waxaa waaye in ay maaragtay haddii aad qaadani haysid maaragtay haddii dadka badan dadka aad ku jirto aad tahay sokorta badan isticmaalo, dadka excess sugarska qaadanayo oo ama dietka ku jiro excess sugarska ah, ayadana dhib badan bay ku keenaysaa maadaama ay kelyihii ay process gareynayaan, ay filter out gareynayaan oo banaanka u soo saarayaan, ay excrete gareynayaan, waxay ku keenaysaa in adigana dhibaato aad kala kulantid oo kelyahaaga ay dhaawac ku gaarsama. Mid kale waxaa waaye haddii aad dadka aad ku jirto aad tahay dadka oo proteinka badan qaato, excess proteinka kelyaha ayagana dhaawac bay u geystaan, specifically meatka oo red meatka ah dhaawac badan bay u geystaan oo hilibka guduudan ah. Waxa dhaca waxaa waaye in ay kelyaha midkan uric acid baa ku jiro, mostly uric acid kaasna kelyaha dhaawac buu u geysanaya haddii uu excess uu jirka ku noqdo. Mid kale waxaa waaye inuu maaragtay kelyaha haddaad qaadani haysid maaragtay painkillerska badan, xanuun baabiyaha badan, kaniimada xanuun baabiyaha badan ayagana dhib badan bay u geystaan kelyaha. Mid kale waxaa waaye haddii aad habitkaagu uu yahay maaragtay qof aan seexanaynin oo habeenki 6 to 8 hours lack of sleep ay kugu dhacdo, cycle-ki maaragtay kidney cycle-ki oo maaragtay wareeraya asagana dhibaatooyin badan. Waxaa kale kamid ah caadooyinkan haddii aad maaragtay kaadada aad isku reebtid mar walba, haddii aad dhaqamahani aad samaynaysid fadlan iska ilaali sababtoo ah kelyaha.